guddiga wanaag fariista iyo xumaan rabista ee gobolka saaxiil ayaa waxay bulshada gobolka saaxiil ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee rabadaan sidoo kalena waxay bulshada ay fureen inay xumaanta dhinac uga soo wada jeestaan sidii wax looga qaban lahaa culimmadani guddiga wanaag fariista iyo xumaan rabista ee gobolka saaxiil oo arrimahaasi ka hadlayo waxay yidhaahdeen saaka waxaynu isugu nimi ama aynu fadhinaa xafiiskii guddida wanaag fariista iyo xumaan rabista ee gobolka saaxiil ujeeddada shirkan ama waxa weeyaan waxaan dhahdaa kulankan aynu isugu nimina waxa uu daaran yahay sidii awalba caadadaynoo ahayd maadaama bishii ramadaan ee khayrka badnayd aynu soo hadhaysay inaynu bulshadeenna ku baraarujinno waxyaabaha nailooga baahan yahay bisha ramadaan inaynu qabanno iyo waxyaabaha nailooga baahan yahay inaynu ka fogaanno marka ugu horrayn waxaynu leenahay ilaahay subxaanahu watacaala markuu ina abuurtay ujeeddadu inoo abuurtay buu inoo sheegay waxaanu inoo sheegay ilaahay subxaanahu watacaala inay tahay cibaado inaynu ilaahay caabudno iminka cibaadada nagu soo fooli waa bishii ramadaan ee khayrka badnayd ahmiyaddeeday leedahay u diyaargarowgeeday leedahay ilaalinteeday leedahay ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu ina gaadhsiiyo maalmo yar baa ka hadhay waa bishii ilaahay tabaaraka watacaala bishaas qur-aanka ilaahay tabaaraka watacaala soo dejiyey ee la doonayo qur-aanka inaan labalaabno waa bisha ay ku jiraan saraar badan iyo maaragtay fadaayil badan oo ay ka mid tahay salaadii taraawiixda wixii bishaas naga gelinaya khalkhal oo maaragtay bishaasi inuu ilaahay tabaaraka watacaala naga aqbali waayo maaragtay noo keenayana aynu iska ilaalino aynu ka fogaano sida maaragtay waxyaabaha laandhuuda la idhaaho waxyaaba maaragtay turubka iyo waxyaabaha kale kasii daranba inaan ka fogaano shirkan wuxuu daaran yahay waa wacyigelin bulshada ku dhaqan gobolka saaxiil insha allahu tacaala iyadoo ka duulayno diyaargarowga bishii ramadaan ee barakaysnayd waayo washin waliba xilliba taagan yahay maanta waxay noo taagan oo kambalka ama kawaankana soo saaray bishii ramadaan ee barakaysnayd oo ka hadhaysan yihiin laba habeen sidaa awgeed insha allahu tacaala bishani waa bil barakaysan sidaanu ka warqabno oo ayna soo soomi jirnay haddaba bil walba waxay ay magaranaysaa si aynu ku qaabilayno oo magaranaysaa aynu uga hortegaynaa innaga inagu xidhanta ka bulsho ahaan bishani waa waajibaad ilaahayna saaray subxaana watacaala oo waan ka dheergsannahay ilaahayna wuxuu naga doonayaa subxaana watacaala ciddii cududaar la mooyaane dadka inta kaloo dhan inay soomaan qof aan qaangaar ahayn lagama rabo qof xanuunsanayn lagama rabo waxaa laga rabaa inta kale bulshada waa laga rabaa inay soomaan sidaa awgeed bishii waa inagu soo dhowdahay waxaa la doonayaa marka hore inu kaga faa'iidaysano jaaniska iyo fursadda qaaliga ilaahayna siiyey subxaana watacaala cibaado suubal inaan kaga faa'iidaysano inaynu bishaasi ku qaabilo qalbi furan niyad furan inaynu ku qaabilo oo bishaasi maalinteenu aanu ku soono wixii maxaarimo oo dhan soonka la soomaya maaha sharaabkiiyo biyaha iyo cuntadu in laga soomo ee waxa laga soomaya wax alla wixii xaaraan oo ilahay naga xaaraantimiyo o dhan baa laga soomaya haddaba bishaas kolley dad baa iyagu xaaraanta ka qanacsada oo bishaasi ilaahay subxaana watacaala dagaal la gala dadka alle waxaa looga digayaa xaaraanta waa isku mid ama magaranaysaa saambuuse ha noqdaan ama quraac ha noqdaan ama dukaan biyoiyo sharaab laga ibsanayo kaluun ha noqdaan waa isla mid xaaraantana waa laga hawlgelayaa insha allahu tacala guddid waa u diyaar iyo magaalada saciidnimada biliiskuba iyagoo isku duuban insha allahu tacala bay ka hawlgeli doonaan hadduu ilahay ka dhigo sidaa awgeed insha allahu tacala dhammaan bulshada waxaynu anugu ku waaninaynaa intaanu cunfugu aanu yiman inaynu wanaagga qaadano insha allahu tacaala waayo inagu waxaynu ummad khayr badan wanaaggana isfaraynaa xumaantana waan iska reebaynaa sidaa awgeed insha allahu tacaala inaan fursadda qaaliga walaali ka faa'iidaysano dad baa bishii hore nala soomay bishaa nala soomin dad baa magaranaysaa xanuunsanaya oon magaranaysaa xanuun hore lahayn laakiin iminka xanuunsaday waa dhakhtarada ku jira oon bisha jaanisoel inay soomaan dadka waxaan ilahay uga baryaynaa wixii dhintana allah u naxariisto wixii bukana allaha caafiyo cabdirasaaq qaasim jaamac wararka telefishinka saab magaalo xeebeedka berbera aqoon maal islaam ii fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir 1500